madaxda iyo madaxweynaha maamulka galmudug oo maanta shir jaraayad ku qabtay xarunta madaxtooyada ee dhuuso mareeb ayaa waxay ka hadleen isku xidhnaanta galmudug iyo weliba in ciddii wax tabanaysa ay timaado miiska wadahadalka. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka xareed cali xareed iyo weliba madaxa xukuumadda sheekh maxamed shaakir. Shirka jaraayadna waxaa ugu dambeyntii soo gabagabeeyey madaxweynaha galmudug axmed ducaale geelle xeeb. nala dhiseen inay burburiyaan ama maaragtay yidhaahdaan waa burburinaynaa inay ka shaqaynayaan nimankaana kulley waa niman macruuf oo deegaanka laga garanayo, waa niman ay yaqaanaan ummadda Soomaaliyeed. Nimanka hadde himilada ama aragtida ay leeyihiin horta waxaan u sheegaynaa shacabka reer Galmudug inaysan wax u arag nimanka meelaha ka hadlaya, aysan ku keenin wax qalbijaba. Aan runta u sheegi doono waqti yarna aan soo abjari doono insha allahu tacaala howlahooda. Madax xukuumadda sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa isna waxa uu ku baaqay in la joojiyo khilaafka ciddii wax tabanaysana ay imaadaan caasimada maamulka ee dhuuso mareeb. ummadda galmudug waa mid maanta ka bacdi ciidankeeda cududeeda waa ay u diyaar garoobaysaa siday deegaamada yarka ah oo shabaabku ka joogaan uga suuli lahaayeen ayay u diyaar garoobayaan. haddii guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ku-xigeenku wax tirsanahayaan waa ka tiraynaa waa inay yimaadaan caasimada galmudug, waa inay yimaadaan. ayadaa lagu dhammaystiraa heshiiska, ayadaa lagu dabaaldegahayaa markii la dhammaystiro, ayadaa martiqaadkeedu ka dhici doonaa, maamulada ku martiqaadi doonaa, iyo madaxweynaha Soomaaliya ee hadda hooskii aan harsanaynaya. waxaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim walaalaha hadday wax yar tabanahayaan waa ka tiraynaa insha allahu alkariim. waxaana mar walbaba annagu u tanaasulaynaa shacabkeenna dantiisa unbaan annagu u hagaynaa, taasaan u danaynaynaa midnimada u dana, wada socodka u dana, wada shaqaynta u dana, in yacni dan shakhsiyadeed aan ku kala waxaynana laxaashaa lilaah ma jirto. danta shacabkan danteenna ka hormarinaynaa ilaahay idankii. marka biidnillaahi alkariim waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay in shacabka galmudug maanta kadib aysan dhegaysan doonin biidnillaahi yacnii hebelaasaas ee hawl loo gudbi doono. jamal ayaan u sheegay walaalahay maalin gacali maxaa xaashi wayaan niman idiin rari doona yuusalid maxaa laohan jiray niman idiin furi doona yuusalid idiin rari. meeshaad madaxda ka tihiin waa galmudug, galmudug caasimadeedi waa tan, baarlamaankeedii waa joogaa, dowladdeedii waa joogtaa, wasiiradeedii waa joogaan. wixii aad tabanaysaanna sida sheekh shaakir u sheegayna waxaan la idinka daaweyn karayna. haddii hawshiinu noqoto sidii 8 bilood ka hor dhacday oo kale oo yacni markaasna waxay ahayd ahlu sunna aan la doonin baa dagaalku ahaa. haddana maxaa loo keenay weye dagaalku? waa wax iska cad oo loogyahay. dhibka iyo nacaybka diidada la diidan yahay ahlu sunna inay carada soo gasho weeye dhibaatada jirtaa, wax kale maaha. taasna waa ka gaashaaman doonaa reer galmudug haddaan nahay, walaalaha iyo sida sheekh uu sheegay soo dhowaada. haddaydaa soo dhowaanayna dee waa arrin maaragtay waa nasiib darro, nasiib darrada ka mid tahay.